bismillah. Maansadan magaceedu waxaa la yiraahdaa aadmi baad u tahay qurux. Aniga aragti ahaantayda ama maaragtay caqliyadayda yari waxa ay maaragtay aniga isiisay inaanay jirin meel loo dhaafaa aadminimada. Markii aan dee maaragtay si qoto dheer, si xeel dheer, iyo si hufanba maaragtay sugaanta ugu cabiray ammaan kala duwan, waxa ii soo baxday inaanay jirin maaragtay aragti ahaantayda halkaa meel dee loo dhaafi karaa. Waa siday dee aniga maaragtay aragtidaydu itustay aadmi baad u tahay qurux inaanay jirin maaragtay meel kale loo dhaafa. Haddaba waxba idiin hor dhici maaye maansadii aadmi baad u tahay qurux aan maaragtay bal u dhaadhaco. Suugaanta alufka ruuxba meel asiibiyo nin waliba aqoontii isagiiyo itaalkii erayada ku maamuus. Dadku aragti guudiya abaartuu ku kala tegay ifafaala muuqdiya xaajiya oo doroskeed abwaanadu karaankood hal ujeedo laba ruux arrinkooda oo miduu qofba si uu arkaayo fikirkiiyo afkaarta raku kala irdheer yahay. Aan irmaanta xaajada nuxur ugu aroore waxaan alufka maansada u aloosay iga maqal gaaridan adduunkiya ka igmaday haweenkaay. Markaan aragtidaada eegmada jalleecaan farxad oogsadaayo nafaad uur xushaan waxay kugu astaysiya ammaantaada koobine maantana ilwaaday eray waxaan ku leeyahay. Geyigoo abaarsaday abnactahay kaliishuna iyadoon la eegayn unkod iyo hilaac, haddaan roob ibaha furay xareeduu arlada dhigay sida loogu oonbuxuu anigaba ugaasoy araggaagu ii yahee nimcad iyo ugbaadkaa isu wada ag yaallee arad qura ka wada baxay. Haddaan kugu astayn laa insaan ka mudanayo aadmi baad u tahay qurux. Ururkiiyo xidigaha cirka lagu asteeyiyo dayax oogadoodii nuur ugu itaalsaday haddii aanay kaanshaha ammaankaaga daylaa insaan ka mudanayo aadmi baad u tahay qurux. Adligoo barwaaqada ubax iyo mankii baxay dhirta eegmadeedii indhuhuba jeclaystaan ashqaraarka dhugashada, haddaan kugu astayn laa aqligaa saluugo geed kuma agdhigayay aadmi baad u tahay qurux. Haddaan ayra geeliyo irmaan caana badan oo lagu soofshay idhankii ama geenyo uguboo aradada dilaad iyo miranaysa abuqays oon agabka heensaha oogadeeda lagu rarin oon arag colaadiyo omas iyo haraad daran afku uu marxadilaa kas aqoon lebaa yidhi ishin way ka mudantoo anna kuma agdhigayay aadmi baad u tahay qurux. Qof ilaah karaamiyo garashada aqoonta leh uunka kaga fadilayo insaana baa tahay, sayidkii adduunyada loo abuuray baa tahay, ifka waxa ku nool baad ugu arag wacantoo aadmi baad u tahay qurux. Gob islaama baa tahay, ehludiin cibaadada lagu ababiyaa tahay, oori sharaf le baa tahay, dhabeel aayalaa tahay, marwo eraysan baa tahay, gaari edebla baa tahay. Indhihiiyo quluubta araggaaga jeceloo bilicdiiyo ilwaadka mid ilaah ku laray oo lagu oonbaxaa tahay, abtirsiima wacanay dhalugaasinaa tahay ama gaari edeb loo anshax lagu barbaariyey, asturnaanta dhaqankiiyo sharaftiiyo adeecaa runtii kugu asteeyo marwo aragsan baa tahay, gaari nolosha aayaha afa laga dhigtaa tahay, hooyadaad aqoontiiyo asluubtaba ka dhaxashaa ammaan iyo wanaag loo dhanna iima kuma lihid, ab la sheegto qoyskii asal ugu mudnaabaad inan yahay ka dhalato, tafiirtaadu aadan bay ku aroorasaayo ifka mawla muu dhigin waxaan kugu asteeyo runtii adiga kaa mudan. Haybadduu ilaahay runtii kugu ilhaanshiyo suuraddaada aragtida hadal kuma idlayn karee aadmi baad u tahay qurux. Aluflayda maansada waxaan ooda dhacameed ugu rogay afsaartii inta uu aftahaniyo halabuurku erayada u adeegsadee mudan ama gabadh la eegtee qurux iyo ilwaad kale adiga aqoontiyo aragtida wax dheeroo aadmi baad u tahay qurux. Wabillaahi towfiiq, intaas ay igaga tahay maansadii ahayd aadmi baad u tahay qurux.